محينو كوغان كردها سببها وكدي دي مدحوين حسا شيخ محمود كوران كيان عادي احين اورو القبليت كايغت كاسيو اي دلبطي دولة دي توبية بلانتي لغاقا بحاي مدحدة صومالية ايو اغان شيهي اسافقارتكا دولة دي توبية ايو سومالي لان انتي آنو دعين كهور ايا نقضي عقب دوا وينو هور تاغن مدحوينها صومالية حسن شيخ محمود كواسيو دونا ايو انان اي دبت دايمان دمعي سنة اصور تقلو سببتا اي دولة دي توبية او دلبطي كلانان عادي هين انا يسوقو يمادان ارور قبليتكا ايقاد ايو ديد مدى صومالية ايا ينور بحنتين نكسو كوبينة dawladda Itoobiya ayaa doonaysay kulan caadi ahayn inay isugu yimaadaan 8 wadan ee ka wada tirsan urur goboleedka IGAD kaasi oo ujeedkiisu ahaa in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wadanka Soomaaliya uu wado iyadoo lala wadaagayo cadeymo dheeraad ah kuwaasi oo muujinaya Soomaaliland sida ay heshiis madaxbannaan u geli karto iyo awood ay u leedahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan kaga shimbiray waaqliyay Raysal Wasaare Abiy Ahmed isagoo sheegay inuu faragelin ku hayo dhulka Soomaalida ayaa dawladda Itoobiya iyo diblomaasiinteeda arrimaha dibadda waxa ay go'aansadeen inay arrintaasi soo afjaraan waxana ay hayaan Itoobiyaanku cadeymo dheeraad ah oo muujinaya Soomaaliland inay heshiisii caalamiga ah hore u gashay iyo sidoo kale inay ahay dawlad madaxbannaan oo 1960kii si iskeed ugu biirtay wadanka Soomaaliya madax bannaanideedana la soo noqotay 1919kii taasi oo buuxisay dhammaan shuruudihii ku xidhnaa dawladnimada caalamka la isla yaqaano hase yeeshee kulankaasi Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay iyadoo og in cadeymahan dheeraadka ah lala wadaagi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku xisaabtamayaa damiciisa qarsoon ee gaarka ah inaanu marnaba dibadda iman kaasi uu Raysal Wasaare Abiy Ahmed uu ka hayo sira badan waxana la ogaaday in kulan ay khadka telefoonka ku wada galeen madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Jabuuti iyo Raysal Wasaare Abiy Ahmed intii aanu is-afgaradkani dhicin ka hor kaasi oo ay kaga wada hadlayeen is-afgaradku nooca uu u dhacayo iyo sida uu noqon doono hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan inuu shardiyo arrintaasi ku xiray intii aanay madaxweyne biixi is-arkin ka hor shuruudahaasi ayaana waxa koobka ahaa inaan si miiqaamkeedu sarreyso loo qaabilin madaxweynaha Soomaaliland marka uu heshiiska saxiixayo waxaa sida oo kale qayb ka ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo heshiiska qaybta ugu weyn amase ugu miisaanka culus iyadoo si miiqaamkeedu sarreyso lagu ballamay in loo soo dhaweeyo isagoo tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi dilaal ka ahaa sida ila wareediyadu sheegayaan ayaa waqtiga kan la jeeni noqday Soomaaliya markii lagaga baxay ballamihii oo Raysal Wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaateen jaha kale oo diblomaasiyadeed hase yeeshee intaasi kadib waxaa dhacay kulankii labada wafdi ay isku arkeen waddanka Jabuuti ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ka kala socday halkaasi oo ay dhinaca Soomaaliland ka heleen saxiix taariikhiya oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyay waxana uu ahaa aqoonsigii caalamiga ah ee ay Soomaaliland doonaysay oo dadban marka la eego awoodda dawladnimada iyo cilaaqaadka wadamada dibadda lala yeesho oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu duugay Soomaaliland waana sababaha keenay chief iyo joogba inuu diido intii uu is-afgaradkani dhacay maadaama ay jiraan sira badan oo qarsoon haddii ay dibadda yimaadaan uu ku luminayo taageerayaal badan sida oo kalena ku wajahayo kacdoonno waddanka Soomaaliya gudihiisa sababahan inay cadaadaan oo laga garnaqsado madax bannaanida Soomaaliland iyo awoodda ay Soomaaliya u leedahay katalinta dhulka Soomaaliland oo ay ahayd ujeeddada iyo isu imaatinka kulanka urur goboleedka IGAD ayaa Soomaaliya waxa ay u arki weyday damiciida iyo danteedu inay ku jireen sida oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay sira badan oo aan waqtigan la ogeyn inay dibadda iman doonaan iyadoo Muqdisho lagu qancin lahaa isla kulankaasi dhexdiisa in ay Soomaaliland tahay waddan madax bannaan ayay arrintaasi ka cudur daaratay waxaana sii socon doona tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo fulinta heshiiska ee ay Itoobiya iyo Soomaaliland sida wadajirka ah u qaadayaan.